আর ছোট বেড়ে ছোট বেড়ে ওয়াই আই গুজবিও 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 ওই سيكوت بيا وارا غير سيكوت بيا بلا عليك ويا امين امين بين الله نالله مع المخاهي الله مع المخاهي wax yar aad baan idiin salaamaya marka koowaad mar labaadka waxaan idin leeyahay sii gudbiya adeer ha kala ha kala nin inaad waxa weeye dhiid yara taabato way waxba kuma yeelayso meel kuma xanuujinayso intaa markaynu dhaafno maanta wacdarihii dhacay iyo halgankii aynu wadnay halkii dadka loo jaheeyey dadku si wacan bay u arkayeen hadda may maqlaysaan rago waar haweeno may maqlaysaan idinka laftigiin baasha waxay maraysaa bartii ugu halisaysnayd bay maraysaa waxay maraysaa goobtii ama meeshii ugu halisaysnayd bay maraysaa aad iyo la socod aad ii dhegaysta waxaan u jeedaa falcelinta hadalladii hogaamiyeyaashii maanta hadlay ay waxa weeyaan dadkii hadalkaasi damqay ka yidhaahdeen bulshada inta kale caafimaadka qabtaa way iska ogtahay wax walba la yaabi mayno inta xanuunsan ee cuqdadu hayso ee maamul xumada iyo qaska iyo qabyaaladda waddanka ka jirta ku faraxsan iyagu u arkaa inay maanta himilo gaadheen iyagu u arkaa inay maanta hedef kaga dhabeeyeen iyagu u arkaa inay dalka iyo dadkaba kaa xigeen noocaa lama hadlayno lama yaabayno waa caqligooda iyo garashadoodu halka ay dhigtay waxaan arkayay iska bedaa cid kale dadka taladoodu u urtay ee uu maxamuud caashi sheegay maba kala hadhayaanba maba kala hadhayaanba ilaahay qadartiisa mababa kala hadhayaan warbaasha waa loo kala hadhaa garan maayaan rag dumar islaan maxaa la yidhaahday oday siyaasi mid walba waa la soo ordayaa inuu dhabaq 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 waxaan arkayay waxaad arkayseen laab saalax oo calaacalaya marna dadka ku leh waxa weeyaan qabyaaladda baas maxaad ku qabtaa waar qabyaaladda baas maxaad ku qabtaa xalay tobejkiis yaraa wuxuu soo geliya calaacal iyo hankaygu wuxuu ahaa dabalaadu eega hankaygu wuxuu ahaa inaan siyaasi noqdo waar adigu imise hen baad leeda imise hen ayaad leeda imise qof ayaad tah waa ware inuu yidhaahdaba eed hanka reerkayga maanta aan fulinaya shalay hankaygu wuxuu ahaa in muusig iyo maxaa leedahay heesa iyo meelo laga ciyaaraya aan joogo dabalaadii dhegaysta laakiin maanta hankii reerkayaga ayaa halkaa galayo isagaan fulinaya dee aniguba isagaan fulinaya waa iska caadi sanadkan qabyaaladda lalama kala xishoonayo waayo madaxweynihii iyo madaxii dadka ugu sarreeyeya ayaa wuxuu noqday qabiili number one qabiili number one buu noqday anigu cadlada dhalinyaro qabyaaladiina ku faana ha ka xishoonina waxaad arkaysaa kii halgameega sheegan jiray waxaad arkaysaa kii siyaasiga sheegan jiray waxaad arkaysaa kii wasiirka sheegan jiray waxaad arkaysaa kii maxaa leedahay sheegan jiray madaxda oo maanta ay ku soo celisay dantu inuu reerkoodii iyo waxoodii yaraa difaacdo adiga markaa maxaa ku dhigay balada aynu aad isu weydiino adigu who are you kumaata maxaase lagaa doonaya hadabalaadii garo war mayla socotaan waxaan aad ugu qoslay habartii hargeysa kalaabka ku lahayd ma garanayaan anigu dee siyaasaddii iyo fankii waxaas soo geliyey ma garanayo habartii hargeysa kalaabka ku lahayd baa hadeerto waxay soo qortay qoraal calaacala oo de reerkoo dhan caloosha wada xanuunaysa habar oday islaan mid walba maanta waxa weeya suuliga lama gaadhayo baalka wallaahi bay ka tahay hadduu maxamuud xaashi hadlo xaajadu waxa weeyaan allow maxaa nagu waday waa allow maxaa nagu waday waa sheekadii ahayd taladaadii xumayd ba kuu soo urtay adabaleega taladaadii xumayd
ayuunbaa kuu soo urtay. Anigu waxaan sii talo habarta maxaa u soo uray, waxay soo qortay wallaahi billaahi tallaahi ilaahay baa u qoray muuse biixin talada dalka xisbiga kulmiye inuu sidaa ku wato, ilaahay baa u qoray. Dee ilaahay mid walba waa qoray, anagu inaan halkan soo fadhiisanay ilaahay baa qoray. Maanta adigu inaad siyaasad ka hadasho ilaahay baa qoray, ilan heesa iyo fan iyo kaleebiye iyo tumasho iyo dadku camalka way kala lahaaye. Laab saarac inuu yidhaahdo siyaasi buu hamigeygu ahaa, ilaahay baa qoray. reerku inay kursiga waxaweye usoo wada yaacaanu yaan dalkaanu dadka ka xignaa, ilaahay baa qoray. cayidii hawlaha inaad maanta ka nasataan, ilaahay baa qoray. daabshii lacag hadhiganidadii inaad waxaweye maanta ka soo hoos baxdaan, ilaahay baa qoray. hadaba leeg wax walba ilaahay baa qoray, waa qoraalka ilaahay iyo qalinka waxay adduunyada ku socotaa. wax yar waxaan doonayaa inaan bal hadda ereyadii mucda lahaa ee maanta goobta laga yidhi aan wax yar idin yara tuso, fadlan idinna waxaan leeyahay sii gudbiya oo sii gaarsiiya. waa arda mayla socotaan, gudbiya bal gudbiya culimoy waa kane oo odaygana ugu horeeya, waa qabyo tire weya ololeeya baata culimoy hadalkaa waad soo wada dhegaysateen oo soomaaliduna waxay tahdaa war la qabaa xiisama leh. aad mayla socotaan war la qabaa xiisama laha waad soo wada dhegaysateen. halkan waxaan idinka tusayay in xoogaa inaynu ku furanno weerihii cuscuslaa iyo wixii goobta ka dhacay, waayo waxaa laga yaabaa dad badan inay hadda soo tooseen, qaar badan inay hadda soo kaceen, waaba caqli galba. hadaba leega markaa kuwa soo kacay baan waxaan leeyahay maanta waxbaa dhacay. hadaba alfahma kuwii baroorinayayna waxaan leeyahay bushaareysta oo waxaad ku bushaareysataan in shacbigu majority boqolkiiba boqol uu ku wada socdo aragtidan iyo mabdan in dadku ay ka daaleen dadkii shalay to lahaa dhiibi wala keenina. haddaad carab keentaan wallaahi amxaaraanu keenaynaa, wallaahi waa wale. dadkii shalay to lahaa shamiitada lama dhisi karo, dalku yaanu helin maalgelin, dalku yaanu helin horumar. dadkii shalay to safaaradaha imaaraadka kaga mudaharaadayay London, yurub oo dhan, waddan walba
madaxdii ku soo baxday cayda iyo jeefada shacabiga ee aanu islahayn tolow malaha ka soo reeyaan malaha dadkan kursi xanuun ba haye bal hadda u yara dhiiba inay ku nastaan maanta dadku way idin barteen gebi ilaa gebi waa laydin tijaabiyey waa laydin eegay waxaa la arkay habartiinnii odaygiinnii fanaankiinnii ciyaalkiinnii oo qof waliba ay ka soo hadhay aflagaado iyo dalka annagaa leh dalka annagaa leh waa aflagaado waa cay waxa weeyaan cabasho wax xumaan waa dadka xajiin mari adigaaga hadlaye waxa wanaagsan doonaya anigu imika ummadda soomaaliland waxaan leeyahy war qabyaaradda iska dhaaf wax wanaagsan baan dadka u sheega maalin walba halkan waxaan la soo fadhiyaa dalkeennu si u horumaro ninkaa tuuga ee aan baloo dhaafaynin ee aan dad jilicsan dhaafaynin ee xaaraan yahanka ee aan maskax iyo caqli midina ku jirin aynu ka takhallusno ma wanaag baan idiin wadaa mise xumaan walada idinku eega ma wanaag baa waxaan idiin sheegayaa mise waa xumaan ka warrama qaar bay caayaye balada ilaah baad ku dhahay ka warrama ka warrama dee waxa weeye culimada masaajidka ku jirana waa caayayaan kuwaas hala yaabina haddii shiikh dirir maanta hadlo oo uu yidhaahdo khayrku wuxuu ku jiraa in salaad roobdoona la tukado waxay odhanayaan ma sheegin aabbihii haddaba walaado eega aabe muuse ma sheegin eega haddii maanta ilaahay waxa weeyaan xanuuno iyo covid eidkii uu sheegayay iyo balaayo kale waxawey samada ka soo diro iyaguma aqoonsanayaan ilaa aabboodu sheega mooyaan haddaba walaado eega waa dhibaatada maanta dalkeennii haysata weyn taa in laga hadlo taa in laga dhiidhiyo taa in la diido taa in laga kacaa ceeb maaha iyo xumaan waa wadaniyad waa wadaniyad qof kastoo wadaniyana waxaan leeyahay ka dhiiro walaalo oo ka dhiidhi xumaanta maanta dalkeennii ka jirta iyo gunnimada iyo ceebta iyo waxa la doonaya in shacbiga la marmariyo u fiirsada anigu waxaan ahay soomaali weyn farmaajaa lacagi soo siiyey ciro waa soomaali weyn farmaajaa lacag soo siiyey maxamuud xaashi waa soomaali weyn farmaajaa lacag soo siiyey cadow bay dadku u shaqeeyaan dhammaantoodba laakiin iyagu waa xariir iyagu waa xariir weeye adabalaadu eega suldaan baa halkaa soo fadhiisanayo markaas wuxuu lahaa nin habar jecla siyaasad la wadaagay waa nin caruur beris la wadaagay weeye nin caruur beris la wadaagay kaasi waa muwaadin xaqa muwaadin xaqa weyn adabalaadu eega laabsaalixii shalataina lahaa qabyaaladda baas maxaad ku qabtaa maantana wuxuu ina leeyahay adeerka eddaar iskala fadhiistay maxaa ceeba maxaa ceeb ee ku dhex jira adabalaadu eega adeerka eddaa la yara fadhiistay oo aan golaha u camiray maxaa ceeb ee ku dhex jira maxaad iga maagaysaa adabaleeg dee waayo adaa dadka ku yidhi qabiilkiina ka taga adaa dadka ku yidhi halkaa bannaankaa u baxa adaa dadka ku yidhi inaad gruub gruub noqotaan iyo reer reer waxaa ka wacan inaad qof qof noqotaan dad siyaasadda hami ka lahayd shalay kulmiye maxaad usoo geli weyd daraatii ka horreysay maxaad udub u geli weyd sawdigii fanaanka ah ee heesta qaadi jiray heestiisa miyaad aragteen laabsaalax dadku abwaan un bay u yaqaanaan laabsaalax laabsaalax wuu gudbi waaye waa gudbi waaye wuxuu tijaabiyey inuu fanaan noqdo isagoo kiiniya jooga qaac yar baa loo garaacay codkiisii wuxuu noqday codkan inankan maxaa la yihahdaa bilshamka ka soo heesa ma taqaanaan muxuu aha magaciisi faalla degan inankaas oo kale u noqda fanaaniintii waa lasoo wada hadlay kool waar ka bax waar ka bax balaaya kuu dhacdee ka bax berigaasuu nin murqaam badan buu ahaa markaas wuxuu bilaabay inuu heesa u murqaamo oo markuu qaadka afka ku ridaba uu fekero oo yidhahdo talow sida isugu xidhantaa dee sidan sidaan kale anigu iminka waa iskasa samayn karaa boqolaal heesood eeg markaad yaro fekerteed maskaxaad tuujiso boqol iyo konton heesood baa kugu soo dhacaya ila waxaan hadal laysku xidhxidhaya weeye ha moodina wax kale qofkaasi hibuu leeya kaasi wallaahi fanaan weeye wallaahi talenti baad leeda waxaan waxba kama jiraan eega in yar yaro feker anaa runta kuu sheegaya in yar yaro feker muuse inaynu hees u samayno ku yaro fekere muuse markaynu hees u samaynayno sidaynu u samayn karayna calaamadaha muuse uu leeyahay waa maxay bal baara eega bal isu geegeeya muuse intaynu ka aragnay waxaynu aragnay boob waxaynu aragnay qabyaalad waxaynu aragnay dadkii oo iswada haysta waxaynu aragnay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan laga baxishoonaynin oday islaam caamo culimo cid walba aanay ka xishoonaynin inay xitaa xumaan iyo wanaag ku raadiso waxawey reernimadeeda waxeed labadaad eeg dabadeetana muuse maxaynu ku sheegaynaa markaa ma waxaynu odhanaynaa sida iyagu u fekereen
ee maqluubka waa xagga kale in laga rogo. Ma waxaynu odhanaynaa waa Muuse roob leh oo dalkiiba roob baa helay markii uu yimi. Misa astaamahani inoo muuqda ee roob la-aanta, cudurrada koofidka iyo waxa laga yaabay aynu arkayno, qabyaaladda dalka sii baaba'aya, misa magac kalu alleelahe magac kala ku haboon, ma roob la ku haboon mise magac kale? Bal idinku eega, bal hadda idinku eega. Dabcan marka aad shaarkaaga xagga kale u xidhato, yaa ee aan idin sugeyn inaad moodeyso inaad xaragoonayso, waa iska sidan oo kale. Shaarkii adigu aad lahayd ayaad waxaad u xidhatay dhinaca sii jeeda, waxaanad moodeysaa inaad xaragoonayso ummadda, waxaad ka dhaadhicinaysaa wallaahi billaahi tallaahi xaragadu waa tan. Waa sidan maanta aynu ku jirno oo kale. Ummadda waxaa laga dhaadhicinayaa wallaahi Muuse waa aabihii dalka, maasha allah wax wanaagsan buu qabta. Isaguna wuxuu qabtaa waxa weeye reer hebel, reer hebleeyo, ina hebel, ina hebleeyo, oday hebel, oday hebleeyo. Waanagii telefoonka qabsaday markuu madaxweynaha sidaa u noqday xarshin la hadlay, islaantay jaarka ahaayeen, odaygay jaarka ahaayeen, qof walba eed inamadii imisaa shaqeeya labo oo kii kalena eedkaa waxba waa ugu taaga heli weyn, shaqo waa tegi weey oo meel waa iisoodir madaxtooyada iska joogjooge, madaxtooyada halka xafiiskaygana u baahan iisoodir waa la soo dira. Kii labaad odaygii kale is yaqaaneen, eedadii habaryartii reerkii wada limited, hadaba ilaah baan ku dhaaray eega, bal ilaah baan idinku dhaaraya eeg. Waxaa jawaaliya, waxaan maqli jiray berigii hore aan argeysa ku cusbaa, reer samatarku waa xayraamiinta magaaladan maqli jiray. Waxa baloor la haysta iyagunbaa qabsanaya, waxa dhul laysku dilayo iyagunbaa ku taagan, waxaasoo dhan iyagunbaa haysta. Ni qofkan soo garaacaya muxuu ah? Waa kuma waa qof moolaal weeyahay. Maxaad ku darasanaysaa barnaamijka? Barnaamijka waxaan ku darsanayaa waxaweye waa arkaynaa halka wax marayaan. Maanta waxaweye waxaa caddaatay lacagii loo jiray meel baa la dhigay oo khasnadaha kaysan iyo maxaa kuraxdaaye wixii la boonbooriyey ee waxaweye suuqa la gashtay ayaa maanta ahaa inay soo afjarantay. Madaxweynaha waxaa loo haystaa $6.5 million inuu musuqmaasuqay oo waxaweye ay tahay in maxkamad lasoo taago oo la weydiiyo, ma garatay? Waxa guugeeya walaal $6.5 million xaguugeey miisaaniyaddaas oo miisaaniyaddii sanad kasta 200% cashuurta dalka laga jiri jiray oo wax qoran sanad kasta baarlamaanka ayaa ansixiya. Maantana waa arrintii maxamuud xaashax ka hadlayay inuu yiri ma hayo lacag aan doorashada ku qabto dalka buubiye ee maxamuud kuraahday ka yimi miyiga ee kaba castaahay waxaweye ummaddii aan waxba uga tegin way inaadeerow. Laakiin ninka wejigiisu isma bedelin oo maryihiisu isma bedelin oo maxaa tala lacagta xagguu geeya ma meel buu qotay oo wuxuu isleeyahay bartaha kugu jirta lacagtu ilaa iyo inta aad degayso? naftiisa ayaa iskan sidaanano ruux ayar ayaa ku jirta adduyada wuxuu isleeyahay dee intaad ayaga ku jirtayba maxaan ku rahday adduyada la dhamaystay waa nin caraysan, ma garatay? Waaya siyaasi daraaddeedu waxa weeye caladu wax kula dhacay ganacsatada inuu cuqubateyn saaro inuu siyaasiyiintii ka horreeyay horumarka ku gaaray uu fiirsado in waxa laalay wixii maalin waxa weeye ka horreeyay wax qabsaday ee waxa weeye xumaantoodii intaba uu fiirsanayay oo dabagalo in xukuumaddii meelaa la fadhiisto oo shaqsiyadiisa ku maamulo in maxaan ku rahay jiro dadkii hadoorka ahaa wan wanaagsanaa dadkii inay hogaamiyaan in isagana shaqsiyadiisu inuu xanuunsanayaa waxa weeye xagga maskaxda ayaa laga hayaa layskuma hayo waxa weeye qaraxyadii iyo arrimihii colaadihii ayaa saameeyey wuxuu u baahan yahay dhakhtar psychology. Waxa uu diiday dadka inay maxaan ku rahday ay sameeyaan horumar farabadan sameeyaan waa baalaha markaasi dalka la jeeday waa uu diiday markaasi qof shaqsiyadiisana ugu maamulaya oo caraysan oo bilaadulqaada oo xanuun badan ku jira ayaa meesha markaas ummaddii ay reer Soomaaliland ay ku eegeysay doonta waayahay. Maanta maxaad is leedahay? Dad badan baa waxay ku odhanayaan madaxweynaha daa qaranka ee leela aynu u turno kuwaas waa kuwii shalay dadka caayayay,
waa kuwii aan habar iyo oday iyo islaan iyo reer midna dheefi jirin. Waa kuwii odhan jiray ganacsi hebleeye wax ka iibsanina, ee daabshi lacag ha dhiganina, halkan ha marina. Maanta qarankay aada u buunbuuninayaano magac qarankaabay sitaan. Haddii aad muuse dhaliishana waxaa lagu odhan qaranka ka daceebto, qaranka ka jooji baasha. Marka ma ninkani magac cusub uu la baxay oo magacii qaranka isaga imika loogu dhawaaqaa miya? Wallaahi runtii soomaalidu waa iska horumar baanay doonayeen, shaqsi bay taageersan yihiin, reerima ayay ku taageersan yihiin, iyadoo weli waxna kusoo gelin manaafacadlaana aan kusoo gelin maarkayaan dalka shanta sane ee dibadhaca markaasi uu galay ee weliba leeyahay shanta sane ee soo socota kale ayaan sharaxanayba weliba kule siyaasi daraaddeed maarkayaan horumarlaanta jirta, maarkayaan cashuuraha sanad kasta la kordhinayo waxa weeyaan mid lagu qabanayn horumarlaanta waxaweye ugii xisbi kulmiye waxaa laala wax laga qabta ma jirto. Marka runtii dadkaasi kama laha dan qaranka ma laha, laakiin dan qabiil bay ugu gafanayaan oo qabiil ay ku taageersan yihiin. Waana duqni maanta in 2020-ka dadkaasi ay ku taageersan yihiin nin maxaan ku dhahday naftiisa xitaa horumarin kari waayey, oo waxa weeye runtii waxa weeye protocol hadday tahay, haddii sharaftii dowladda Soomaaliya tahay, haddii waxqabadkii tahay, haddii wasaaradda arrimaha dibadda tahay, haddii jib gudaha tahay, haddii badda tahay, wax kasta ku guuldaraysay oo musuqmaasuq ku eedaysan maanta inay u hiiliyaan waa arrin qabiilnimo oo dacuf ka ah oo shaqsiyadooda runtii sheegaysa dadkaas. Siyaasi daraaddeed dadkaas ay iska hadlaan, laakiin runtii waxa weeye dadka u dalbanaya ayaa hadlaya dadkaas runta sheegaya, dadkaas inuu ka mid nahay markaasi markaas runta inaanu sheegayno. Way aadbaad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahadcelinayaa fikirkaaga iyo aragtidaada. Waxaan ku leeyahay thank you so much. Ninka intaasaan ku dhaafaya weeyahay, intaasaan ninka ku dhaafay waxaan si jecelahay bal inaan anagu tayada horta wato xoogaa. Waxaan idiin sheegayaa culimo, dhibta maanta Soomaaliland haysataa inay noqotay dalkeennii oo gebigiisuba noqday family iyo qoys, iyagu sida ay doonaan doonaya inay dadka ka yeelaan. Haddaba lahad weeg, iyagu hagardaamada ay doonaan inay ummadda u geystaan, inta ay iyagu doonayaan inay yidhaahdaan waa wax wanaagsan, inta ay iyagu diidayaanna ay ku sheegaan xumaato iyo waxaan waxaweye dalku u qalmin, waxaan dalka u qalmin iyo dhibaato. Hadda aad may maqlaysaa? Aad may maqlaysaa? Maanta waxaynu maraynaa meel ay u baahan tahay in dhalinyaradu kacdo, waayeelku kaco, ee cid waliba is abaabusho, aynu ku fekerno sidii aynu dalka u badbaadin lahayn. Maanta waxa badbaada inooga baahani waxa weeye waa nolosheennii, waa aamnigeennii, waa maamulkeennii, waa dowladnimadeennii iyo siistamkii aynu hore u haysanay ee halkan ku soo gaarnay. Waxa maanta ayna helay waa horor aan waxba dhaafaynin wey. Ma dhaafayo dhul, ma dhaafayo sharaf, ma dhaafayo shaqaale, ma dhaafayo maxaa leedahay halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa. Muuse Biixi muddadii yarayd ee uu xilkan joogay wuxuu isku dayay guud ahaan shaqaalaha reerkiisu leeyahay inuu afar jibeer ka badiyo intii hore ahaaye. Haddaba laadiyeed wuxuu eriyey malaha 500 oo shaqaala oo weliba isku wada hayb u badnaa. Haddii had iyo jeer hogaamiyaha meel maamulaya uu yahay qof aan waayo arag ahayn, adduunka meelo badan soo marin, dad fara badan la soo macaamilin ama la soo dhaqmin, waxa uu yaqaanaa cadow. Cadow wuxuu u yaqaanaa inta ku hareeraysan isaga qaar ka mid a, waayo dee maaha qof khibrad badan leh, maaha qof adduunyo kale la soo dhaqmay oo maxaa leedahay siyaasado caalamiya soo arkay oo caalamku sida uu dhiilgareeyo iyo sida uu xidhiidhka u leeyahay iyo sida uu isugu dhadhow yahay garanaya, maaha. Muuse Biixi markii madaxweynenimada noqday dalka waxaa laga rabay inuu la ficiltamo arrimaha geeska afrika ka jira, arrimaha carabta dhexdooda ka jira, arrimaha reer yurub iyo danaha inagaga xidhan, sidii dalku dhaqaale u heli lahaa iyo horumar, laakiin muu garanaynin siyaasadda caalamiga si uu waajaho. Marka muxuu isagu aqoon u lahaa? Aqoon wuxuu u lahaa habar jeclo, garxeejis, habar awal, xaggaas ama roon baa idinka xigta, reerkiinnu halkaasuu degaa, taariikhdiinnu waa taa iyo taa iyo taa. Markiiba wuxuu ku dhaqaaqay oo uu is yidhi, tolow tolow kuwii cadowga ahaana sidaad ula dhaqantaa,
kuwii ehelka ahaana sidaad ula dhaqantaa. ilaa qof waliba inta isagu uu yaqaano maskaxiyan ayuunbuu adigana kugu maamulayaa. moodin inuu maalinta loo soo waxyoonayo oo la odhanayo maanta madaxweynaad noqotay waxyigan cusub dadka ku maamul, cid odhan mayso. isaguna ma doonan cid ka khibrad badan oo la shaqaysa oo u tilmaanta sida uu wax u maamulayo, sida uu wax u hageeyo, iyo qaabka uu dadkan waxweye nolol ugu raadinayo. maalintii wuxuu ku bilaabay dalku waa kala qaybsan yahay. cabdiraxmaan ciroy reerkiinnii soo fadhiisi, adigu doon reerkiinnii, hadda waa nin mucaarad ku ah oo ay iska soo horjeedaan oo siyaasadda isku hayaan. waa tii uu odhan jiray ciraa suud noo soo xidhay inaad reerkii, maxaad suudka noogu soo xidhatay? hadabalahda eeg, waa wax arrimaha aadka u la yaabka leh taariikhdan maanta aan hore loo arag siyaasad noocan oo kala. waa arrimaha la yaabka leh ee madaxtooye iyo maamul iyo madaxweyne iyo wasiiradii iyo maamul ee dadkii oo wada noocan u fekeraya aan hore loo arag. waa heerka uu ficiltanka beelaysani gaadhay ee ummaddii reer Somaliland lagu beebiyey dimuqraadiyadoodii, siyaasadoodii, ee maxaa leedahay waxay haysteen iyo adduunyadii xidhiirka inaala lahaydba. sayn ognahay Somaliland intii uu Muuse Biixi joogay waxaa timi hal shirkad oo traffic gulla la yidhaahdo. hadabalaadu eeg, waa shirkadan qashinka shidaalka ee waxa weeyaan ku qubaysa baddeenna sida la sheegay. hadabalaadu dhegeysta, shirkadan waxaa laga soo eriyey ilaa 14 dal oo Afrika, Amerika iyo Yurubba ku yaalla. maxkamadihii ay dalalkaasi la galeen, dal walba wuxuu ku helay magdhow waxa weeye dadkii ay wax u geysatay iyo saameyntii waxa weeye wasakhdii ay badaheeda ku shubtay ay yeelatay. dalalkaasi dalal awood leh bay ahaayeen, dalal la aqoonsan yahay bay ahaayeen, dalal maxaa leedahay maxkamadda caalamiga ee adduunyada iyo hadday Yurub tahayba wadamada Yurub ka tirsan ayay ahaayeen. inaguse meel aynu ka tirsanahay ma jirto, meel aynu naqaanaa ma jirto, maxkamad adduunyo inoo soo dacwoonaysa ma jirto, cid aynu waxweye cid inoola hortegayso liis aynu la tegaynaa ma jirto, qaramada midoobayna ma taqaano, farmaajana inaga yeeli maayo. shalay ma waa ku diidanayna maanta shirkad baa badda iyadii ku shubtay waxee, bal hadda farmaajo inaadeed waraaq nooqo ama safiirkaagan qaramada midoobay fadhiyaa, waxaad ku tiraahdaa nimankaa wax la qabo. waa ceeb oo waxaynu shalay diidanaynoo maanta aynu u baahanay. khatarta inagu soo socotaana maanta waxaa lagu faanayaa xeeb dheer baanu leenahay, iyo halkanaanu marnaa, iyo halkanaanu marnaaye. ninkan tuuga iyo ehelkiisan ka daran ee aan ka qaban karaynin xaaraanta iyo booliga iyo wax weeyaan waxaan isaga iyo ubadka ee aan faa'iido iyo manfactoona u keenaynin waxay taladoodu tahay in shirkadda dhaqaale yar laga qaato, shidaalkii dalka loo xidho iyadoo ay shidaalka keento, maraakiibtaasi ay wasakh ka soo qaadaan dalalka reer Yurub, ay wasakh ka soo qaadaan dalalka warshadaha waaweyn leh, wasakhda baddeena lagu shubo, kalluunku dabar go'o, dadkana saameyn waxa weeye nololeed laba ay ku yeelato. ee aan AC-ga helin, ee laydhka fiican helin, ee xeebta kulul ku nool, ee iska nool ee ilka ku irsaaqo, haddii biyihii ay iskaga dabeelin jirtay caadi u ahaa iyo cimiladeed iska kululayd iyo wax aan waxba laga qabtiisa, ma waxaynu doonaa mise faa'iide ayaynu raadsan? berigii hore haddii hal shirkad dalka la keenayo, baarlamaanka ayaa baasgarayn jiray, waa laga doodi jiray, ama waa la diidi jiray, ama waa la yeeli jiray. dad baa jiray qaylin jiray, dad qaylin jiray baa jiray, ayaa hayaa wara walba la necebya, reerka iyaga weey, ujeeddaa laga leeyahay, tolaay soo dareera, waynu garanaynaa. odayaashii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii ku caanka ahaa qaylada, cayda iyo cabaadka tirada badan leh. maanta aniga waxay igu leeyihiin dhalinyarada halka wax ka soo qorqoraysaa, war habar jecla maxay la cabaadaysaa? waan qoslaa marka intaa leeyihiin walaay, waan qoslaa, waayo waxaan la qoslayaa. waxaan ahaa nin dhegaysan jiray wixii ay odhan jireen berigii meeshan ay doonayeen kursiga. hadabalaada dhegaysta, anagu maanta kursi ma doonayno, waadaan habar jeclanahay, walaahi bay ka tahay. nin habar jeclaa
oo doonaya maanta inuu madaxweynenimo isu teego oo hadda saacaddan qabsado, walaahi baanu jirin. Laakiin waxaanu doonaynaa siistamka iyo sharciga aynu dhiganay inaan laga bayrin. waxaanu annagu shalayta sababnay ee aanu lahayn war ninkan u codeeya, war halkan raaca, haddii sidii aanu ku wadnay ay noqon weyday inaanaan noqon qaar faraha ka laabta oo afka ka laabta oo gacmaha ka laabta oo sida isagu uu la doonayo ee addoonnimada ah ku aqbala. Muuse Biixi iyo caruurta uu shaqo geliyey ee ku yidhi waxaan reerkiina ahayn shaqada ka dareeriya markii uu xilka qabsadayba, shaqaalihii madaxtooyada, shaqaalihii wasaaradda duulista iyo hawada, shaqaalihii maaliyadda, shaqaalihii caafimaadka, wax allaalaya wixii shaqaale ay u garteen qofkaasi waa habar jeclo. qofkaasi qol ahaan wuxuu ka soo jeedaa waa habar jeclo. midba waxaa loo eegay talo maxaad ku eriyi kartaa sabab? mid la yidhaahdo Facebookaad wax ku soo qortay hooy, eeyo ayagu dhala, maxaad Facebooka wax ugu soo qoraysaa adoo lacagtayada qaata? hadda lacagtu waa tetaro waryaale. haddaan dowladda u shaqeeyo ma lacag reer baan qaataa ilmaada reyaal, bise lacagtii dalka ee xaqa u lahaa ee cashuurtii ee waxa weeye qaybta layga qaaday ee ummadda Soomaaliland laga soo qaaday ayaa meesha lagu wadaa? bal aad isu weydiiye markay halkaa marinayaanba. markiiba ama mid yaroo shaqaala ama agaasime ama qof yaroo kale ayaa waxa uu qofkii uu doonayay u soo diraa, ma inankii reer hebel baa tahay, waa inankii ugu dambeeyey eedayntii loo jeediyey ee caafimaadka laga eriyey, bal hadda dhegaysta, ma inankii bariga burca ka soo jeeday baa tahay? dee bax bax bax, shaqada annaga kaa joojinay, mushaharka annaga kaa joojinay, iska bax. wallaahi wallaahi, mar haddaa bariga burca ka soo jeeda bax dee. hadda balaad weeg, taasaa qaar sacabka u garaacayaana waxay ku leeyihin war dowladdu aynu iska samirno. dee waxa weeyaan hashu xilligii Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha noocan oo kale ay ma dhici jirin, wallaahi bay ka tahay. waxaa dhici jirtay in dadka bandow caadiya la saaro oo gobolkaasi ka siman yahay oo deegaankaasi ka siman yahay, balse in la yidhaahdo yaa reer hebele, qofkaasi waa reer hebel, wuxuu u shaqaynayaa meesha ka saara ama ka takhallusa, ma dhici jirin. hadday dad badani taa aamineen sidii loogu celcelinayey ee booba iyo dad taariikh beena doonaya inay sameeyeen ay isaga oohinayeen, ilaahayn waxaan u soo taagnaa habar caashayooma la yidhaahdo iyadoo Maxamed Siyaad ku yidhi war Maxamed Siyaad iyo habarta xagga isku arkeen, bal beenaha ilaahay baan idinku dheeriyay intaa leeg eeg. waa wuxuu la doonayo in shacabkiga yaryar ee iminka soo koraya maskaxdooda lagu abuuro oo lagu xado iyadoo hadaf laga leeyahay. hadda balaad weeg, mase dhici jirin tan oo kale, tan maanta dhacayso oo kale ma dhici jirin, ma dhicin weli. intaynu dowladda arkaynay in gabadh baraha bulshada loo soo mariyo shaqo eriskeeda, inan yar oo ay isku teetel yihiin oo shaqaale wasaaradeed wada yihiin oo midna aanu madax ahayn, midna waaxaysan, midna mas-uul ka ahayn meesha uu ahaa qofka shaqada ka eriyey, maxay ku kala duwanaayeen? midna madaxweynaha adeer u ahaa, midna dee adeer waa shacbiga caadiga ee Soomaaliland. so keliya intaasay ku kala duwanaayeen. haddii madaxweynuhu adeer kuu yahay maanta, xitaa inanta aad guursanayso madaxweynaha kuu soo doonaya isagaa lacagta u tagaysaa, muuse waa adeeraan inankii ina cabdi axmed soo kaaro, waxaan maleynaya miyiga kumaydaan soo barbaarina anigu reer miyi weyn baana, idinku miyiga ceebaa u taqaanaan moogta, ceebaa u taqaanaan idinku, anigu miyi baan ku dhashay, dhowr iyo toban jir weynna waan kusoo gaadho, geelan raaci jiray oo adhigan raaci jiray oo xitaa waxa weeyaan waxaan isku dayay inaan dhexdiisa ku guursado halkaa miyiga, laakiin ilaahay baa chance fiican i siiyey oo dabadan uga soo carareyo markii baan waxyaro araarkayo adduunyada sidii baan u qaybay. qofka miyiga kusoo barbaaray aadka ugu soo weynaada iyo qofka isaga oo yar ama tuulo kusoo dhashay ama magaalo ku dhashayna way kala maskax furan yihiin, way kala caqli badan yihiin. bal idinku dib u eega odayaashii waaweynaa ee hore oo sheekaynaya, eega bal yaro dhegaysta, bal hadda ka faa'iidaysta oo wax badan maqla. Muuse waa reer miyi, aniga iyo isagu isku dabeecad baanana, waa halka aanu reernimada ka jecelnahay. maxaa la yidhaahdaa mid baan kaga duwan oo anigu lacagtaa ma jecli,
baasha baas ee isagu sidaa u eriyay horta anagu balaarna ma qaateen reer baahanna kuma sii dul waxa weeye fadhiisteen oo waaba nixi lahaa waan qalbi jilicsanay aad baan u qalbi jilicsanay qof ooyaya haddaan arko anaa la murugooda qof xanuunsanaya haddaan arko anaa la xanuusta waxaan ahay qof waxa weeye runtii dareema qofka kale dhibaatada haysata marka laakiin odaygu isagu miyina waa ku soo barbaara meelna muqafil buu ka yahay muqafil marka I don't know waxa ka siya ma garanayo ma maskaxiya baan u dhammaystirnay ma si kaloo wax ka yihiin hadafkan ka leeya waxa weeye reer miyigu markay guursanayaan ninka guursanaya markuu naagta soo xareysto kadib wuxuu ku soo wareegaa reeraha ay wax isu yihiin halkaa inay hebel beed degen u tag dabeeta wuxuu ka soo gaxaystaa afar ariya shan ariya lix ariya toddoba ariya kii geel siinaya geel kii wax kala siinaya kaala marka leeda kaalo magaca lagu sheegaa waa kaalo af soomaali ahaan qofkaa waa la keeliyey waxaa lagu keeliyey in reerkii lala dhiso maanta muuse biixi wuxuu ka warhayaa inantooda la guursanayo inankooda guursanaya mid walbana wuxuu ku darsadaa kaalo golaha whatsappka reerku ku jira dhowr jeer waa laydin soo sawiray oo meelahaasaa laydin soo dhigay iyadoo dhakada sare adminna weliba uu ka yar dhowr qof oo aan isidhi malaha golahu ka soo tuuray oo cadhaysano reerka walaahi anaa ila soo hadleen walaah markaas ay gudaan codadkii baanu kuu keenaynaa madaxweyne codadkii waxaanu kuu keenaynaa Soomaale codadkii waxaanu kuu keenaynaa Boobe codadkii waxaanu kuu keenaynaa Hebleeyo markaasaan ku aadaa war shaydaanka iska naara anigu cod uma baahni dadkuna caqligay wax ka arkayaan maanta oo caqliga ala arkayaa waxa weeye meesha aad sidii kutaanta sidaa ugu degteen yab shan iyo soddon shaqaalaha baa madaxtooyada ka shaqeeya sagaal iyo labaatan ka midihi waa awal laba ciise muuse toddoba iyo labaatanka soo haray waa sacad muuse waa waxaan aan idiin sheegayo ee aan idin leeyahay madaxweynuhu markii uu talada saa u qabsadayba wuxuu yidhi odaygii hebel waarinamadii imisaa shaqeeya dee labo oo midhkii kale meeyey wallaahi camalkaa ninkaa waa u taagi weyna ii keena madaxtooyadii waxay noqotay cileesh dadka waarwaaran lagu xareeyo iyo qofkii shaqo soo weeya iyo qofkii maxaa leedahay mii laga keeno ilaa haddii magaalada loo sii yara daeyo horta college lagu daro oo waxaweye breefada soo dhigto sidaydan oo kale wax yara bireeban yihiin anuu ciilba ma qabeen markaa waxaan ala waa muwaadin war waa muwaadin daeya laakiin maxaa dhacay haddaba ladinku eeg waa qof frombeediye tu madaxtooye haddaba ladae u dee xirsi cali xaaji xasan baa wuxuu qoray buugii ahaa miyii ilaa magaalo iyo miyii ilaa madaxtooye waa runtiisa waa nin fiican annaguna maanta horta miyiga waa ku faanaa miyigu ceeb maa reer miyigu waxa laga faano maayo wax lagu faano wey laakiin cirsi wuxuu ku fiicnaa markii uu miyiga sidaa uga yimay madaxtooyada toos uma tegine waxbuu bartay ilaa heer jaamacadeed ilaa siduu maskaxda ugu furanto uu shaqaystay oo uu isagii limited noqday haddaba laad weeg aniga laftigayguna markiiba madaxtooyada ma geline waaban ka soo cararay oo waxa weye xilligii madaxtooyada ay ahayd sidiinan oo kale inaan iska dhex fadhiisto oo idhaahdo maxaa kaa reer hebel adeerow kaa reer hebel shaqaalaha walaahi shalayna arkayo facebook aanu fareen ka nahayo wuxuu soo qorayay shalayto muuse biixi uu qalday miyuu qoraya meeda arkaya mahraati caddayn meedaysa ha wallaahi una caddayn ilaahiyo maxamediyadan ku dhaarte caddayn bay leeda u yeedh markiiba loo keenayaa madaxweyne waa erye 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 buu taagay hadal kalaba ma jirta erye wallaahi wallaahi dabadeeta inagii hadhowta waxaynu iska qabsanaynaa ninkan la yidhaahdo Farxaan Aadan Haybi waar Farxaan waa miskiin waxba meeshan waxa ka socda kama oga golaha whatsappka reerka ma yaqaano kuma jiro waa ninkaa lagu yidhi ma shaqaysanaysaa haa xil baan kuu magacaabaynaaye dee dowladdu waxa weeyaan waa inaad aada noola shaqayso oo mucaaradku u faray badan yahay dadka waa inaynu siyaasaddan u adeegsano oo siyaasaddan kale dee baasha lagu wada sheegi maayo markaad reer kala tahay aada u eegta laguma wada sheegayo xeesha in yar baa laguu sheegayaa si aad u dareento wax waxaa lagu leeyaha dadka mayalka xun ee inaga soo horjeesta sida xun inoo dhaliila inay inoo sii shaqeeyaan maaha Farxaanow haye kuwa mayalka adag ee sida badan inoo taageero ka warama ee ciracaaya
ee bacaleyada ee maxamuud xaashiga nimanka caayaya ee haddana shaqaalaha madaxtooyada ee ama shaqaalaha wasaaradda ee ama kuwaasi maxaa kaa galay adiga kuwaasi dowladday difaacayaan kuwaasi dowladday difaacayaan hada balaad u dhegaysta marka madaxtooyada waxay noqotay meesha maamulka noocaasa wax lagu maamulay wasaaraduhu waa sidaasi lamid a guud ahaanba dalkii dadka noocaasaba haysta alxamdulilaah haddaan dhibaatooyinkaasi dhicin xilligii anagu aanu joognayna lagu eedeynay alxamdulilaah haddaan nala lahayn maanta madaxtooyada waxaa ka shaqaynayay xilligaa lixdan habar jeclaa hadabalaad u dhegaysta waa wax faana waa taariikh waa wax wanaagsan ummaduna wax badan bay garowsatay maanta oo kala arkaysa maanta waxaad arkaysaan dalkii oo noqday karoorad qafilan taliyayaal ciidan maxkamad maxaa leedahay shaqaale dowladeed meel walbo aad marto madaxweynaha iyo reerkiisii shalayto war yar baan idin tusayaa shalayto waxaa dhacay waxaad arkayseen madaxweynaha oo gibile lagu soo dhoweynaya ad arkayseen bada halkaa yara eega madaxweynaha oo gibile lagu soo dhoweynayo ayaad daraata arkayseen bal waxaan idin tusayaa tii booreme iyo sidii dadka loo soo qasbay oo dadkii reer booreme ay ka sheekaynayaan qaar la dilay jirdi loo geystay qasab lagaga dhigay inay madaxweynaha qasab ku tahay inay soo baxaan oo ay waxa weye sidaa iyo ficiladaa sameeyaan goor maynu ficiladaasoo kale arki jirnay yaynu se ka maqli jirnay marka laynoo sheekaynaya layna leeyahay berigii siyeed ayay taasi dhacday ayaynu waxaynu maqli jirne cabashada dadkeennu ay sheegtaan oo noocyadan oo kale ku dhadhoweyd adabalaadu eega laakiin anigu isma lahayn taasoo dhaba ayaa maanta dalka ka jirta oo dadku ay ku nool yihiin wax noocaasi aad arkayso wax yaraan idin tuso raallina ahaada waa dhibaato waa waxaan qofna filaynin muwaadiniinta reer somaliland ee halkaa waxa weeye laga yaabo inay dalkooda iyo dadkooda jecel yihiin laga yaabo inay maxaa leedahay xumaan aanay dalka iyo dadka toona u quuraynin waa waxa weeye waa mucjiso ay runtii ka wada xanuunsanayaan oo ay la wada gubanayaan waa mucjiso ay la wada gubanayaan ma isma lihi anigu maanta dalka meelba ubad qabta ismaba lihiba waayo marka aad meel walba eegto iyo cabashada ka soo yeedhaysaa marka aad eegto dhaqankan waxaweye dowladnimadii laga dhigay waxaad ka qancaysaa wax layaada dal wax layaada dad iyo fiijarka meeshani siday noqon doonto intaba waa murugo waa taariikh runtii aynaan filaynin waana tii adeeradeen iyo aabayaasheen iyo awoyaasheen ay ka soo halgameen maanta cidaynu la halganna garan mayno oo waa kugu dhimay oo kaa dhimay weyn haddii doqontu ay walaal kula tahay iyadoo kaa dhimata baa fiican waayo maalin walba ceeb iyo dhiif iyo maxaa leeyahay magac xumo iyo doqonnimo iyo damaaci bay kugula kacaysaa maalin walba adabalaad u eega maalin walba intaasay kugula kacaysaa maanta yaynu la dagaalanaa aynu dagaalanaa yaynu la dagaalanaa baradaas weydiiya ma waxaynu la dagaalanaa reerkan dhan ee aan kala hadhayninba oday iyo islaan iyo inan taagan waxa weeyaan sidan iyo sidan iyo sidan dalka caynkan hadabalaad u eega ma waxaynu la dagaalanaa waxa weeyaan jahligan iyo musuqmaasuqan iyo dowlad xumadan iyo kuwii dowladda hayay ee dadka maamulayay oo wax walba iyagu xalaashaday yaynu la dagaalanaa cid aynu la dagaalamaynaa waayo walaada fekera bal isweydiiya ma inagaa waalan mise cadan baa laga yeesayaa iyagu waxay u arkaanba inaynu inagu qaldannahay bay u arkaan aniga waxay leeyihiin war hooyadaa waxaa ku samee reer baad necebta reer baad caydaa reer baad sidan tidhaahdaa reerba laakiin anigu ereyga hooyadaa waxaa ku samee ma aqaano mana karaba ma karo waxaan u aqaanaa qof awood waayey oo jilicsan oo gubtay oo xanuun dareemaya in wax walba nafla caariga uu isku dayo waxba aanu waxweeye ka baydhin xilligii xukuumaddii siinaaye ay mucaaradka ku ahaayeen waxay odhan jireen islaanta way tumataa halkanay martaa xirsi baa haysta hebel baa haysta
aniga i damaaciday waa Soomaale hadalkii uu lahaa ilaahay baan idinku dheeriyey mallaaxin baa laga jarayaa ninkani waa Cabdicasiis Soomaale haddaabaan idin daaraya haddaba lin yar dhegaysta haddaabaan idin daaraya wax walibana maalin bay lahaayeen iyo waqti waa Soomaale bal idinku eega waa Soomaale waa wadeedkii ugu weynaa reerka waa kan xafladdaasu ka hadlaya dadkii baa ku qeylinaya waa dadkii hoolka ku jiray baa ku qeylinaya shacabiga ahaa waayo maalinta uu qisadan soo qaadanayaa waa maalintii xilka laga qaaday hadaba laa to eeg weliba han haydiisii socoto weyn codka meedan caadi u maqlayn codka laba maqlaya dhowr qof isoo qoraya waaye adeyna iyagii ahayn oo ku dhuumanayo isla ku qariya waad dhegaysan kartaan youtubekay ku jirtaa meel walbay ku jirtaa youtubeka waxaad ku qortaan oo keliya Soomaale hadalladii uu ku aflagaadeeyey Aamina Wiris hadaba laadii dhegaysta reer qaadan ee maanta ka cabaada in social media laga mucaarado hadaba dhegaysta madaxweynaha weliba iyaga laaxba laga sheegi maayo iyaga cidiba ma taqaanaba anuma reer baan u naqaanaa maba naqaanee hadaba dhegaysta madaxweynaha iyo xukuumadda in la dhaliilo reerkaa ka cabaadaya ee ku odhanaya reer nacayb baa kugu jira walaahi tanaa ku jirta walaahi tan shalayto inantoodii oo ay iyagu dhaleen ayay waxaa u geysanayeen waxaa aad arkaysaan balada ayaga ilaah meed ku dheeriya wadadan gobahayn wadadaan isqabanin wadadaan caqli wanaagsani ku jirin waa dad aad is odhanayso talow mentalitiga ay u nool yihiin waxaan ay u nool yihiin waa maxay ma sida xayawaanka xayawaanka uu meeshu marayaba uu iskaga kaacaa meeshu marayaba uu saal iska dhigaa dhadhadhadha uu iska socdaa dabale isagoo soconayuu kaadida isku sii daayaa iyo xaarkaba iyagu maalinta ay baahan yihiinna caqligooda iyo garashadooda xitaa ma garato war waxani ceeb bay idinku tahay war waxani waa gunnimo war waxani waa wax liidnimo ah iska daaya maalinta ay dhargeenna dhuusadoodu waa foox waa kuwa kule adugu garac baa taa adugu xaaraan baa taa dalka waxbay waanu kaa qabanaynaa tuug baa taa iyagoo baloonada guraraya waa baloonadii dalka adaba iyagoo shirkado maxaa la yidhaahdaaye wasakhaynaya ummadda ku iibsanaya hanti
iyagoo dadkii qabyaalad iyo naxli iyo xumaan dhex dhigaya, iyagoo oo taariikh xumada noocaasa bulshadii ku hogaaminaya. Anigu waan la yaabana, anigu wallaahi waan la yaabana, laakiin yaabi mayno. Yaabka la heshiiba leeda ma yaabayno. ee reer Soomaalilanta kalaa ka badan mujtamaca kale ee Soomaalilan wuxuu ka badan yahay intan xum, intan uraysa, intan qabyaaladda iyo maxaa la yidhahdaa musuq maasuqa iyo tuuganimada isu bahaysatay intan liidata ee inaga hoosaysa waxaa ka badan mujtamaca caafimaadka qaba. Waxaynuse u baahannahay, waxaynu u baahannahay mujtamaca caafimaadka qaba inaynu fahansiino. War xaggeynu u soconnaa? Halkaynu ka nimi? Maxaynu doonaynaa? Su-aalaha noocaasa inay ka jawaabi karaan qofku hadduu intaa ka jawaabo, waxaynu ogaanaynaa inaynaan Muuse u baahnayn, reernimona u baahnayn, qabyaaladna u baahnayn, qofka nooca inoo maamulayana aynaan u baahnayn. Yay idin hodin hebeloo magac lahaaba halkaa maray Laabsaalax oo fa abweyn ahaa, abweyn weyn ha Laabsaalax ayaa halkaa maray. Yay ku hodin, waa nin reerkiisii u tegey, waa nin adeerkii iyo ilmadeeradii ay ku garbiyeen oo ku qasbeen ina hadeero. Billaa caleeg, billaa caleeg, ha la yidhaahdo maantana hebelo magac leh markii cid kale la soo waayey, cid kale markii la soo waayey. Adabareeg, waa meesha ay saaray halkan siyaasadda ka tahay, waa meesha Laabsaalax siyaasiga laga dhigay, waa meesha maxaa la yidhahday dee nooc walba, nooc walba maanta la leeyahay waa siyaasiya, waa hebel. Waxaynu sugnaa? Waxaynu se u baahanna? Meesha maba ahaba. Haddaynu caqli caafimaad qaba ku fekerayno inaynu qabyaaladba cid kale ku sheegno ma haboona. Qabyaalad iyo nacasnimaba halkaasay taallaa, halka caqligaasi ka yimi bay taallaa. Qabyaalad iyo nacasnimo iyo nin jeclaysi iyo waxaan aynu la dagaalamaynaaba halkaasay yaalla. Anigu qabiili maihi. Dadkaa wuxuu baray ficil, wuxuu baray qabyaalad, wuxuu baray reernimo, wuxuu baray tuugannimo iyo balooranimo. Wax walba oo xun ayuu dadka baray. Haddaad xumaanta doonaysaan doorta mar kale ku yaaca, anaa idiin sheegay wadadii xumaantu wataa. Haddaad doonaysaan mar kale doorta oo ku yaaca, waxayse khatar gelinaysaa dalka oo burbura, dalka oo waxa weeye isnaco oo kala taga, helgan saddexaad iyo afraad, iyo mar kale inaynu dhahno weer ma heshiine, iyadoo kun inaan dhinteen, iyadoo dhowr boqol dhinteen, iyadoo dhulku baaba'ay, iyadoo la odhanayo beri bay waxaa jiri jirtay hee dowlad aynu leenahay oo awood lahayn jirtayo fiicnaydoo laga sheekeeyo dhaasan maara. Imika imise waxa laga sheekeeya aad aragta? Waxaanu aragnay xilligiisi aad barre hee Soomaaliya waxay noqotay haye waddanka ugu awooda badan Afrika, wallee saasay noqotay. Waa sheekaynu ku maqalnaa haye. Maanta waxaynu maqli doonaa beri baa doorasho dhici jirtay, doorasho ayaa beri dhici jirtay. Meeshan beri baa maxaa la yidhahdaa dimuqraadiyadii ka jirtay, meeshan beri bay dadku sidaa u fikirayeen. Taasaynu maqli doonaa haddii aynan qurunka iska dhex qabanin, haddii aynan xumaanta inta wada farta ku fiiqna oran hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo dadka ka dhex baxa, ilaahay idinka dhex saari. Haddaba la dhegaysta dhalinyaro, dhammaanteen waddani baynu nahay, waddaniyiin baynu nahay, waddaniyiin ayaynu nahay. Inta xun ee qabyaaladda wadana waa arkaysaaro, waa kuwa adeerkood la socda, waa kuwa dadka caaya, waa kuwa aflagaadada badan baraha bulshada, saxaafadda iyo ciilqabku hadalka uu ka muuqdo maalin walba ku tiraaba. Waa kuwa idinka idin neceb, bulshada oo dhan neceb, qofkay la hadlayaanba neceb, reer awdal caaya, reer maxaa leeyahay waddani caaya, reer maxaa leeyahay reer hebel kale caaya, harti caaya, cid walba cayda ugu jawaaba cay, wax kale ma jirto. Soo waxaynu doonaynaa marka rag baa ilaahay naga dhigay, waxaynu doonaynaa inaynu caqli iyo maskax miisaaman oo aan toodoo kale ahayn. Waxbayna tari mayso inaynu cayno, waxbayna tari mayso. Anigu waan samayn karaa iminka inaan la caayo kuwa caytamaya. Hadaba leeg heer miibaad riyahaad caynkan tiraada waan samayn karaya dhaasan maara, inaan afkayga kasoo saaro laxaad idinba bahalaysa, looda dabada ka afuuftaan, waa waxba maaha, waxba waxa waa wax ereyo afka laysku beegbeegay. Laakiin
qiimo intee leeg bay kuu samaynayaan, qof nooceeya bay kaa dhigayaan, maxaad se faa'iido ka helaysaa? Isweydii hadaba tooda oo kale yaynaan samaynin, anaa idin sheegaya yaynaan samaynin. Habeen dhaweyto, inamo badanoo reerkaygaabay la soo hadlay, wallaahi waxay igu adaniyo xaaladii kulmiye waad arkaysaayo farahay ka baxda, haye meeshii reer bay noqota, tuugay noqota, boobay noqota, dee kulmiyana waa xisbigii niyo inagaa lahayn. Niyohow indhaweyd waxaan idin arkaynaa idinkoo dhallinyaradiin wadani kusii dhadhawaanaya oo la wadanaya sidan wadanayo ee wadani maxaad nooga haysaan, bal maxaa faa'iide aad wadani nooga haysaan? Waa inamo dhallinyaro ah. Programka iyaga ku jira waxa weeye xisbiyadu waa reero reero ee adiguna reerkaaga gaar u istaaji, hadda bal idhegaysta ama dee waxa weeyaan hal adigu aad leedahay meel adigu aad leedahay taagnow. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa, imisa reerood baynu ku degannahay Soomaaliland? Waa imisa reer? I don't know. Reeraha kaleba iska daayo isaaqu waa imisa? Ma tirin karays. Dalkana imisa xisbi baa laga ogolyaa? Dalka imisa xisbi baa laga ogolyaa? Iyadana bal tiriya. I don't know. Maanta anigu xisbi waan jecelahay inaan yeesho, hadda saacaddan joogo waan jecelahay inaan yeesho xisbi. Ma samaysan karaa hadda? Adaa isaga jawaabi kara waxaasa su-aala. Hadaba la dhegaysta, hadda maxaynu u baahanahay hadda saacadda aynu joogno hadaba ha la gaadho inaynu xisbi inagu leenahay dadka kale ka ilaashanno, hadday dantuba kubido ha la gaadho, waqti bay leedahay. Hadda maxaynu u baahanahay hadda today haddaynu joognaa? Hadda waxaynu u baahanahay ficilkii shalayto, xumaantii iyo kala fogayntii ummadda aynu qaybta ka ahayn inaynu baabiino saameynta ay keentay. Aad ii dhegaysta, tuugii dadka dhacay, dalka dhacay, innaga ina dhacay laftigeenna, ummadda reer Soomaalilandna sidaa ka kala dhigay ee inagu aynu farteenna ku riixaynay, weliba ficilka raacinaynay inaynu horta ummadda aboloches ka siino oo aboloches kaga siino, waxaas inagaa keenaye shuushow bax. Eega erey yaroo qura aynu ana weey waa shuushow bax weey, shuushow bax. Shuushkan kuu sheegaya waa kee? Waa qabyaaladda aad arkayso, waa qoqobka, waa foolxumada, waa sidaa aynaan isula helli jirin ee maanta baraha bulshada looga hadlayo, ee maanta siyaasaddeennii noqotay, ee reernimada iyo qabyaaladdu meel walba soo istaagtay. Aad ii fahan, ma aaminsani ismana lihii. Naabar jeclaa baan ahayo, reerka awood badan baa jira, wallaahi ma aaminsani, waa wallaahi. Hadday xisminimo noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday dad noqoto iyo hadday ballaarnaan iyo dhul noqoto, isma aaminsani ismanali. Laakiin haddana sharaf waxaan u hayaa ka xagganiga xiga iyo ka xaggaayga xiga iyo ka kale xagganiga xiga dhammaantoodbana waxaan jecelahay sida aan u noolahay iyo si kasii qurux badan ba inay iila noolaadaan. Shalay markaynu xukunka haynay wanaag baynu ku raadinay, cidda si aynu wanaagga ka raadinay baa waxay noqotay cid iyadu aan aqoonsanayn waxa wanaagga la yidhaahdo una dhalan. Aad ii dhegaysta, wanaaggaynu ku raadinay wuxuu ahaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Intay Abar Jeclo buu ku soo qortay may odhan kumaa guursanaya, kumaa guursanayaa lacag siinle hebel aa soo siiya intaasiyo kaala ah, may odhan nin kaalee madaxtooyada gala oo ka shaqeeya dee meel walba idinku, may odhan nin taliyayaasha ciidamada wada fadhiista oo meel walba wada raaca, may odhan nin maxkamadda iska xaadiriya oo dalka xukuma. Adabalaadii dhegaysta, aadii dhegaysta, cidda si aynu xulufo ka raadinay, cidda aynu maxaa leedahay sharaf ka raadinay iyo walaaltinimo iyo wanaag, waxay ahayd cidda maanta suuska ku noqotay dalka. Suuska gowskaaga iligaagaasoo cadcadcadcadcad ba suus ku dhacaya, wuxuu noqonayaa wax laga wisbiso, wax laga cararo, wax laga baydho, wax waxa weeye urtiisa iyo xumaantiisa. Bismillaahi raxmaan, dadku markay arkaan ay yidhaahdaan subxaanallah. Hadda aad may fahanti, maanta waxay nagu dhacayna waa suuskii siyaasadda,
wasuuskii siyaasadda waxa maanta ayna ku dhaca dalkeenna qofka arkaa subxaanallah buu odhanaya dadkeenna qofka arkaa subxaanallah buu odhanaya madaxweyneheennu afka taagaya qofka arkaa subxaanallah buu odhanaya taariikh xubadan iyo waxaan ina haysatay iyo qabyaaladan dadka arkaa waynala yaabayaaro waxay odhayaan subxaanallah war meesha maxaa ka socda sidaasoo ay tahay oo waxaynu keennay weyn waxay la tahay haddaba xulufadii inaga xumaatay shalayto ee haddii mashruuc yar lasoo helay la odhan jiray berberegeeya ama gibile ha laga dhiso xaafadda 26-ka juun ee wasiir hebel ha qaato mashruuca adabalaadu ee lahayd dad qancin reer somaliland cadaaladda ka fogaysay ase aynu islahayn dad wanaagsan oo gobah oo fiican ayaa waxa weeyaan aad ee waxa weeye dee xumaan iyo wanaagba waa la ysugu bareedhaaya hadaba dhegaysta u bareedha dhaysan maara intaynu indhaha qabsanna bayna wallaahi muuse wuu fiican yahay wallaahi wallaahi muuse wallaahi wuu fiican yahay aad buu fiican yahay muuse hadday dhaara waynu ishaydaa hada eega waxaynu idhaha iska haynaa waa maxay inuu ninkana dhiig yacab yahay intaasoo dagaal ka soo qayb qaatay oo rasaastii iyo saskii iyo wixii dhacayay waxa weeyaan marna dhex fadhiisanayay marna dhiigga dhex tallaabsanayay indhahaynu iska hayni oor buu rabshad kiciyey maya wallaahi waa nin fiican wallaahi wallaahi aad buu fiican yahay madaxweynuhu waa taariikh cajiiba bay ahayd waa cajiib waa waxaan adduunyada hore uga dhicin laakiin ku dhaceeda iyo raganimadeeda iyo indhaysqabashadeeda iyo go-aan qaadashadeeda adag ee qofka noocaasa wax lagaga dhigayo anaa sabab u ahaa aniga iyo adiga ayaa sabab u ahayn adiifaan waxaynu wax ka dhignay qof aan isagu waxba noqon kareen haddii bulshadu ku qayliso layado waa fiican yahay ayaa aan lagu qaateen laakiin aynu dadka ku kicinay qabiil hebel iyo qabiil hebel baa loo tartamayaa eega heber yoonise habar jeclo ayaana heber yoonis kaa cod badan eega saw kulmiye ma wadaniin haa saw ma wada lihiin xisbiga haa yaana kaa cod badani waaba ceebba reer hebel baa reer hebel ka bata waaba ceeb dabeeta maxaa dhacayay habarta go-a sidate ma reerkeenna haa de reerkeenna ugu rid oo reerkeenna waxa lagu leeyahay eedo eedo waraaqda xaggaa ka calaamadi xaggaa ka calaamadi waayaa eedo wax kala garan mayso hadabade waa dadkii ficilka xun iyo qabyaaladda iyo qurunnimada layslahaa ficil ficilku ha ku soo baxay hebel dabalaadu eeg bulshada kale ee somaliland inta olole laga tusaya saxaafada lagala hadlayo waxaa ka badnayd inta reeraha loo diray saraadiintooda iyo odayaashooda gaarka ah iyo maxaa leeday madax dhaqameedkooda iyo guddidooda ee inta mid walba faraqa lacag looga buuxiyay leyi reerkaaga hoos u guubeebi hoos u guubeebi hadaba laad u dhegeysta maanta hadda maxaynu u baahannahay anigu maanta waxaan idin leeyahay waarnimayow aynu baasha horta iska masaxno raadkeediina waxaasuu dhalay wuxuu dhalay in inanta habar jecla ee wasaarad ka shaqaysa leenaa naga soo bax dhilayay bax bax anshaxxumaad samaysa inan baa sidaa lagu yidhi saxaafadda loo soo mariyey waynu wada arkaynoo daawanaynay oo eegaynay dareenkeennuna sida uu ahaa we don't know ma garanaya adabalaad ii dhegaysta arrinteenna waxay noqotay fartaydaan ku aargoosanaya wallaahi fartayda ayaan ku aargoosanaya fartiina dee way taaganta maanta waqtigeediba ayaa soo dhowya waxba kama hadhin don't worry don't worry waxba kama hadhin shalay haddaba ficil baad samaysay oo ficilkaad samaysay aad waxaa ku doonatay xumaantaa ku qaadatay bahdilaadaa ku aqbashay waxaan oo dhani kuugu yimaadeen dalkana ugu yimaadeen wuxuu ahaa reer hebel owyaana reer hebel kaa cod badani adabalaadii dhegaysta maanta waxaa yaalla jallenji kala yaalla jallenjiga yaalla waxa weeye muuse wuu abtirsada ninkii xumaa wuu abtirsada wuxuu u abtirsaday reerkiisii in hebel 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 hadaba leya shalay waxaad la ficiltamaysay kuwa aan ficilba idinka dhaxaynba waa iska caadi inaan idhaahdo reer hebel aniga beri horeyna ii codaynin
ana maanta u codayn maay dhaasan mara taasi wax dhiba oo weyno ay leedahay ma jirto laakiin tii ficiltan ka hoose ahayd we don't know sida ay wax weeyaan caqli gal ama ay u bahalaysan tahay maanta maxayna u baahanahay markaa muuse adiga kuuma baahna maanta xisbigiina isagaa isku koobay haddaba bal inaad berigii hore adigu soo saartay iyo inay iyagu isa soo saareen siday aaminsan yihiin waa iyagu waxay aaminsan yihiin codkii hargeysa iyo codkii berbere inuu ahaa wuxuu meesha ku fuulay ninka leeda kulmiya iyo muuse bix waxayba ku leeyihiin iyagu war miya weelantiin waaryaale markabigiinu ballangaaba tihiin in yar oo coda leh in yar oo coda ayaa leedin haddaa intiini yareed la haraysaan iyo haddaa iskaga soo daraysaanba anagu waanu ognoo kolayba waa kala jajabaysaan oo qaybi waxay soo raacaysaa xaggan maxamed kaahin iyo dee mujaahidkii weynee iyo odayaashii adabalaad u dhagaysta qaybina waxay raaci doontaa halkaa kale markaa dee dadka ka mid noqda adeer dadka dadka oo dhanna waxay doonayaan inay sidaa u bahdilneedaan maaha innaga keligeen dhibaatadu waa reer somalilan oo dhan min awdal ilaa iyo ceelaanya meesha leeyahdo adabalaadu eeg dhibtaasee ka jirta dhammaan waxaa ku tagri fala awood ahaan iyo siyaasad ahaanba inan yar oo awoodda adeerkii ka haysta waa dhammaan ka askartaa sidaasi lamida inan yar oo askartaa ka midabaa ku tagri fala kuwa shaqaalaha ay wasaarad walba ay joogaan inan yar oo adeerkii awood ka haystaba kuwada tagri fala wasiirka shaarka beenta ah xidhan waxba ha eegin mar haddaanu wasiir qabyaaliya oo reer hebela ahayn oo adeerkiina weliba isku hallayn ka qabaa inaan xilka laga qaadaynin wallaahi maxamedka inaanu far qaadi karin wallaahi wallaahi inaanu far qaadi karin wallaahi maanu geefaadhiintu halka isteego odhan karin taa maxay u dhacda geefaadhi in adeertii bay ahayd inantii loo soo qorayay waraaqda ee lagu lahaanaya anshax xumaad samaysa sharafteeda muu ilaalin inannimadeeda muu ilaalin qofnimadeeda muu ilaalin xuquuqdeeda muwaadinnimana hadda waa muwaadin qofku muwaadinnimana ma ilaalin so beri muxuu ku odhanayaa beri wuxuu ku odhanayaa adeerka codka adeer anaa fadhiyo meesha codka yaa adaad bay faateen ba hadaba waxaa kala caddaysaan aroorta maalinta soo socota waxaa la doonaya inaynu kala caddayno codku ninkani ku soo baxay ma innagaa lahayn mise iyagaa isku filanba dee ma iyagaa isku filanba bal markaa ficilka ay u baahan tahay ogaadoo intuu leegyahay waa ficil miisaan badan leh anigu laakiin maskax yar baan idiin hayaa maskax yar oo basiida oo si yaroo qurux badan ay taasi ugu suuroobayso waan idiin hayaa walle waan idiin hayaa walle waan idiin hayaa maalinta ay kambeynka gaadhana waynu la soo baxaynaa sirta lama fashiliyo oo banaankan idinka sheegi maayo odhan maayo tolaay sidaa dhaha tolaay halkaa mara tolaay sidaa sameeya maalinta ay waqtigeeda gaadho waynu la soo baxaynaa waxaan se idinku wacyigelinayaa golayaasha whatsappyada iswada qora wada gala jeeliyad jeeliyad isu habeeya intiina dalka joogta intiina dabadda joogta iyo waxa weeye isku xidhnaantiina aada u ilaaliya aadna ugu dadaala inaad maanta waxan xun ee aynu gacanteenna ku keenay aynu noqono kuwa marna wax qadhaadhayn kara marna wax macaanayn kara gabay baa wuxuu ahaa waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaalla meel ku wada yaalla raganimaduna waa taawey haddaynu wanaag moodayna shalay oo ay xumaatay waxaynu leenahay annagaa diidnay annaga ayaa diidnay aad ma ii fahanteen aad ii fahma aad ii fahma dhallinyaro waxaan arkayle wadani baynu xulufo la gelaynaa reer hebel baynu la gelaynaa tan kale aynu la gelaynaa tan aynu maraynaa reer hebel waa kan iyo qaar kale oo leh waar wadani shirkiisa suga shirkiisa golaha dhexe isuga isba ma dhaamo isaguna waa sidan warbaada aadu eeg waxaan idin yaro tusayaa ficilka xun ee maanta kulmiye ka dhex dhacay iyo reernimada xun ee dalka somalilan lagu maamulay inaanay meelna ka dhicin meelna inaanay ka dhicin baan idin yaro tusayaa waxaynu u baahannahay inaynu tirtirno taariikhda xun ee ah
reer hebelyo reer hebelyo reer hebelyo reer hebel waxaynu u baahnaa inaynu muuse ka fiicnaano imaha inaynu ka xumaano waxaynu u baahanahay inaynu badbaadadii dalka noqonno ee uma baahnin kuwii burburin lahaa ee sii dhammaystiri lahaa inaynu noqonno. Muuse waa burburiyey, waa ku xaaray ceeb buu waxaweye uga dhacay shaashadda. Dalkii wuxuu ka dhigtay gelgelin ay reerkiisu ku gelgelimaystaan. Geelu wuxuu leeyahay meel gelgelina oo buska iyo boodhkaa ku galgasho. Hadaba leeg, dalkii maanta waa goob reerka Muuse ay ku galgashaan. War maxaa sidan? Hadaba laad eeg, hargeysa waad arkaysaan, tumashadu reerkiisa waa u free. Wadaadadu laakiin waxay ka hadlaan haddii gabadh iyo wiil wada fadhiistaan qaybta shisheeye ee hargeysa koonfurta. Hadaba eeg, waa wadaad baa soo istaagaya, wuxuu leeyahay halkaa beerta libaaxyada, beerta libaaxyada waa caqabad weyn baa ka jirta, aad u ogaada. Laakiin tumashada hiddo dhowr ka dhacda ee hablaha iyo raggu ay isugu tegayaan saacad walba iyo minid walba, wadaadadu kama hadlaan, waa free. Sababtu waa maxay? Isweydii, waa gelgelintan aan idiin sheegayo ee dalkii uu noqday goob reer gaara hadday diinta ka baxayaan iyo hadday diinta ku jirayaan, hadday dulmi samaynayaan iyo hadday faa'iido ee waxweye keenayaan, mid walba in iyaga free u tahay. Laakiin dadka kale, walaa xeer baan qaban, walaa xuquuq baanay lahayn, aad u fahma wax badanba. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa hadaba bulshada noocaasa inaynu baabiino oo dalka aynu ka dhigno goob ka duwan sidan maanta uu shaqeeyo. Waxaan kale oo aan aada idinku raacinayaa, Somaliland siyaasad bay la ciyaareen qoladan maanta wadaniyiinta iyagu iska dhiga, laakiin tuugada ah ee dalka baabiiyey, inaad siyaasadda fahantaan baa fiican oo aad weliba sii fidisaan, sii fidisaan. Anigu waxaan ahay falasofarkii idin fahansiin lahaa caqabadaha dadkaasi ay dalka ku hayaan. Waxaad arkaysaa xilliga iyagu wax u baahan yihiin inay ku odhanayaan war dalkii waa la booba, haye waxa weeyaan waa silic baynu baahaynaa, baaba baynu ku jirnaa, aynu iska kicinno, war aynu dagaalanno, war aynu kan samayno. Oo iyaga maalintaa qabyaaladu waa free, haddaynu sibeer walnahay cidda la duqaynayaaba ma dhaafsiisna reerkayga. Suldaan, oday, siyaasi, hadabalaadu eeg, waa adar maalintaa iyaga wax waliba waa u free. Maalintaa ay dan leeyihiin wax waliba waa u free. Walaahi waa duminaynaa, walaahi waa dagaal. Doorasha kama dhacaysa qaybtayada, wax yar baan idin tusayaa. Bal bilfadlan yare dhegaysta oo kadibna idinku qiimeeya. Markaad dhegaysataan, bal hadda yare qiimeeya. شارك رأيي فلان آدو شارك رأيي برنامج oo aada loo waqtaanaysaa inay fadhiistaan su-aal la ku burburaysiin aan aqbalin. Waxaanu furaynaa inu xukuumadda leedahay inu dulqaato. Waanu dulqaaday in dowlad la sugana waanu sugnay, waanu sugnay in dowlad la sugo waanu sugnay. Labaatanka imanka intaa haddii bidkeg leeyahay raggaas aadhaaye de xukuumaddii baanu sugnay, waxaananu sugnay inaanu ilaalino nidaamka iyo dowladnimada iyo jiritaanka qaranimadeed. Uma samaraynayo inay diyaar u tahay. Intaba been bay noo sheegtay, intaba been bay noo sheegtay. Waa wada fadhiyeen xaggaangaa fadhiya, wada fadhiyey been bay ka sheegtay. Waxaan u malaynayaa inay leedahay geeska gaaya celiya, waa dhul la yskuma siiyaya, dhulka ninka wa haysta yar laysku siiyaa, dhul yar layskuma siiya, layskuma siiyo dhul yar kulan layskuma siiyo, campaign siyaasadeed layskuma siiyo, campaign dhulma galaale, dhulma gala campaign
waayay warada ma aragtaan haddii nafab gurba ayaan iyo haddii Soomaaliland burburayso wallaahi baanaan aqbalin dee anaguna wallaahi baanaan aqbalin inaad maanta isan soo sharaxdo haddii wax waliba dhacayaan waradar meenade midi ku teega ahayn wax ya eega maanta iyagu waxay ku leeyihin qaranimada hala ilaaliyo walaalo shalay laakiin naagahan maanta halkan kaa lacaynkaas shalayto waxay ahaayeen kuwii sacabka garaacayay ee laa guuleysta halkan mara hadabalaadu eeg waxaa la samaystay ururadii ururkii madasha odayaasha wada tashiga waxaa la samaystay ururkii jiidelay waxaa la samaystay intaasoo bahal waxaa la samaystay cayeeyaan odayaalu badan oo cid walba caaya oo aflageediyo halkaa ka qayliya boobe yuusuf dacaale kamid ahaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo cali gurey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo siciid cilmi rooble waxaa ka mid ahaa milyan kale hadaba le kuwaasi waa muwaadiniin cidina ma dhaliili karto maanta aad u eega maanta way jaqayaan way aamusan yihiin irbad bay waxa ugu jirta bahashii tuumbada caanaha bay ka dhargayaan eega sacuudi baa u dhalay waxaa u dhalay waa sacuudi hadabaraad eeg laakiin shalayto waxba may dhowrayn marka dabcan yaa laga caqli badini caqliga ay adeegsadaan reerku waa kaa weyn aad ii fahma haddii maanta us la yidhaahdo wallaahi dhammaan bay wada aamusayaan wallaahi wallaan maraya dhammaan bay wada aamusayaan os haddii maanta la yidhaahdo cidka nabad jeceli ma jirto cidka dowladnimo jecel oo ku nool dowladdana ma jirto shaqaalaha Soomaaliland 99% waa iyaga inta kale soo hadha waxaa qaata beelaha Soomaaliland adeeg waayo Soomaalidu dhaqan bay leedahay inaguna dhaqankaa waynu isku sii adagnahayba Soomaalidu dhaqankay leedahay waxa weeye soorta waxa leedahay kuma hadasho soorta iyo cuntada laakiin iyagu waa reerka keliya ee soorta iyo cuntada haddii aan qaybta weyn la siinin ooya ee dhulka isla dhaca waxaad arkayseen ayaamihii ay qadar maxaa leedahay dalkan carabta Kuwait corona fayraska ay noo keentay caawimada yar odayaashii shirka jaraa'id ku qabtay gibiley iyo waxay yidhaahdeen tasoo daawada fadlan hadaan 2000 qoys nalooga badin wallaahi ma qaadanayno wallaahi inaanan qaadanay laa ilaaha illallah anigu waxaan aqaanay markaan miyiga joogay ilaa meeshaasi waa iska tuulo oo gibiley waa meeshii aan ka imiy oo kale waa tuulo waa miyi aad u dhegaysta waxaan joogay odayaasha miyiga aqaanay odayaasha miyiga jooga iyagoo yidhaahda waar cunto weliga ah ka hadl oo haddii iyagoo gaajoonayo caloosha dhex taala leedahay bal cunto ma doonaysaa yidhaahda maya taygay ku dhiman jireen hadabalaad eeg tayga ayay ku dhiman jireen goortan dhulkii dadka ay noqday ee cuntadii laysku yaryarayo ee laysku dagaalayo wallaahi inta boore ma qaadato wallaahi iyo burco hadaanaan qaadan wallaahi inaan la qaybinayn laa ilaaha illallah waa anigoo gabadhayda ku yaadanayaa wallaahi bariiska intaad cunto ilaa aan cuno mooyaane inaad guraynin adoobaleega ilmaad erreya maxaa dhacaya waa adigoo gabadhaada ku yidhi xaaskaaga ku yidhi maxaa dhacaya maxay kula taa waa adduunyo cusub oo ayna hore u arki jirin ya marka sababta shaqaalaha badan ay ku heleen waa cabashada badan maa cilmi badan maaha maskax badan waa cabashada badan bukaan badan iyo baahi badanna waa la isku nacaabay Soomaalida tiraahda oo maanta balmkaad eegto meel walba iyagiiba horteegan waxay aamineen markay arkeen shaqaalaha inay u badan yihiin maxaa la yidhaahay kastamyadii ay wax weeyaan kaartada iyo siyaasadda iyo xoogga ay wax weeyaan dadka ku geliyeen ay tuuganimada ku dhaceen
ay iyagu deegaanadoodii ku yaalaan waxay isilaadeen dalka waa idin kaale bes dabata waxay ku leeyihin kaaxuna garxajis ee soomaali weynta muxuu ka hadlayaa farmaajaa soo diray a farmaajaa soo diray ha kan xunaa war jecle tuuga isaguna muxuu ka hadlayaa dee waxaa soo diray waxa weeyaan meel hablaaya laga soo diray sa istru been ma absoor maxaa la sugaya adiga maxaa kuu yaala maxaa lagaa dhaadhicinaya iyaguse maxay iska dhaadhiciyeen bal aad wax u eeg aad wax u eeg aad wax u eeg deris intaa dhacday ha kuugu filnaato dalkana badbaadadiisu waxay ku jirtaa in laga dhex qabto tuugada iyo kuwa xinka iyo xifiltanka yaqaana ee ummadda isku xoqxoqah ummadda isku xoqxoqah shalay waxaynu arkayna iyadoo loo kala safan yahay maxaa la yihahdaa ee innaga magaceena inta tuurta la saartay la yidhi waa wax jeegaan la yidhaahday iyo garxajis baa islaynaya ayaynu shalay maqlayn oo xaarka lagu saydhinayo dadka iyo cayida iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo sida loo kala fogeynayo aynu arkaynay maantana adigay ku haysataa adabaldee meel laga baydhayaa ma jirto xeeshe meel laga baydhayaa ma jirto saw saw adabaladafan maxaa imanaya waxaa imanayaa waa maxay halkaa lagu socdaa aad aad wax u daris yaa tahay cidda barobogeynta iyo barobogaandada iyo beenta iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyadu abuurtaa wa-ayo ee marba qori isku xoqaysa qoriyeesmariskani waa kee dadku way garanayaa caqli markaa ka jawaaba miyaad weydi maya waxaan idiin ballan qaadayaa doorashada soo socota in bal kulmiya meesha uu maray la raadiyo in xaashim maanta hadalkiisi waxaa ka mid ahaa madaxweyne waa tashatay ee taladaadu yay kuu soo urin yay kuu soo urin bal hadda mar inamada qosliya maanta ee calaacalkoodii shalayto la yaaban maanta dadka wuxuu sheegaya iyaga ee la garnaqsanaya wuxuu sheegaya maalin ay taladooda usoo urto oo ay yidhaahdaan maxaynu samaynaa maalintaasaan qosolka anugu u leeyahay qosolka hadli maayo maalintaa walaygata oo doqon meyhi oo kuma tiiqtiiqsado qofka aan waxa weeyaan arka awooddiisu inta ay leeg tahay laakiin hoostan ka qoslaya uurka maalintaasaa ka qoslaya waxaan odhanayaa alleelehe intaasaa ku filnaydeen intaa hadabaladii dhegaysta warweyna socotaa waxaan doonayaa inta ka hadhay doorashada inaynu ka shaqayno midnimada shacbiga somalilan innagaa somalilan iyagu maaha innagaa madaxweyneyaaloo mas-uuliyaddu ina saaran tahay iyaga ma saarna innagaa madaxa oo ay tahay inaynu dadka isu soo dhoweyno ee iyagu maaha innagaa waxa weye laynaga doonayaa fiijarka somalilan inaynu ka fekerno ee iyagu maaha waxaan ku leeyahay inamada reer awdal ee ugaaskooda rasaasta lagaga saaray dalka ee laga sheegtay ee isaqiisamka nidaamka la yidhahdo lagaga sheegtay waa in xisbiyada mucaaradka ahi ay u ballan qaadaan inay saxayaan nidaamkan waxa weeyaan saami qaybsiga ee madaxweyne ku dhaca la waayey waxaad ogaataan reer awdal maalintaa inaad ra'yigooda iyo maskaxdooda iyo codkoodaba adigu aad helayso waa kow waa marka taa la caddeeyo ee la shaaciyo ee lagu kaambeen gareeyo weliba aad ii dhegayso waxaad ogaataa in burco iyo bari somalilan ay u baahan tahay saami siyaasadeed saami dhaqaale siyaasad kastamyadan reeruhu xidheen lagu furfuro oo lagu soo celiyo kastam walba meeshii xaqa u lahayd burco xoolaheeda sayladeeda iyo wixeeda oo dhan waxaa qaadata berbere 15 milyanna waxay u xaadirtaa sanad walba degmada yar ee aan khayraadka lahayn ee aan waxay soo saartaa waxaweeye jirin ee aan babulation cashuur laga qaadaaba ku noolayn 15 milyan ayay u xaadirtaa oo xoolihii reer bariga ee reer somalilan fakara reer burca waxay isweydiinayaan
sababta sayladda burco ay u yeelan weyday ee dhaqaalahaas barhkeeda waa maxay sababta gobolka weyn ee inta ka badan 7 warshadood ay ku yaalaan ay u yeelan waayeen waa maxay taas ay reer burco is weydiinaya xisbigii u ballan qaaday ee yidhaahda waa tan waa kana waxaan filayaa wuxuu ka sugayaa waynu garanayna dadku waxay u baahan yihiin iyo reer bari in midnimo iyo tashuushkii hore oo baxaa iyo dadkan hay-adaha laga ilaaliyey ee la cuna qabateeyey ee dhaqaalihii ee iyo maalgashigii ee laga ilaaliyey waxa weeyaan ciddii furfuri lahayd albaabada la helo iyaguna caddayn iyo kaameengarayn aada u tiro badan bay u baahan yihiin maskaxda ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno maaha inaynu wax ku xumayno oo keliya waa inaynu wax ku hagaajino wey anigu hadda waxaan aan idiin sheegaya waa dantiina ee maaha xumaantiina maaha aada u fahma waxaa laga yaabaa qoolyaha kaasoo horjeedaa inay barobagaanda ka dhigaan si ay sheekadaada u duwaan markiiba ku yaadaan reerbaad necabta reerbaad eryanaysa hooyadaa waxaa ku samee eeyibaa tahay inagu se ugu jawaabi mayno hooyadiin waxaa ku sameeyay waxaan leenahay hooyooyinkiin ha iska noolaadaan ha noolaadaan dabaraadii dhegaysta waa dadka aanu nolosha u raadinayno inay cuqdadu ka baxdo xumaantu ka baxdo xaaraantuna ka tagto waa dadka aanu ka shaqaynayna aanu isleenahay tolow mustaqbalkoodu siduu noqon doonaa waa dadka isdulmiyaya isboobaya muuse waxaad arkayseen islaamo uu rasaas naasaa kala dhacay intuu balowdhadoodii ka qaaday oo yidhi aabbahay baa lahaan jiray reer biixi awowgay awowgay biixi ayaa ka dhintay haddii awowgii biixi xarshin buu geel yar ku lahaa 7 halaad ayuu tuulada xarshin leeda ku raaci jiray ismaaciil yaraa ku dhaartay oo inadeerkiya wuu ku dhaartay waar odayga ka daa buu yidhi odayga qabriga aad kaga sasinayso war biixi o ma adigaa la maaya wallaahi bay iga taa weligay ma yeela adabaleeg wuxuu sidaa u gelaya waxay ahaayeen maato jilicsan oo hooyooyin iyo caruur iyo dumara agoon cidudooda aan lahayn adabaleeg inaan iyagaynu doonaynaa inaynu nolol u samayno oo aynu nana war si wacan u noolaada oo aan cid idin dulmiyayn oo aan wixii nala qaadanaynin oo aan cidi kugu tagri falayn oo aan cidi ku lahayn halkaa mariya halkaa mariya halkaa mar iyagu markaa hadday u arkayaan inaynu iyaga caayayno dabcan maalin kale ay garan doonaan ay odhan doonaan toloma nimcadan baynu u soconna maasha allah markaa anigu waxaan idin leeyahay war tuugta maaga oo caaya oo la ficiltama laakiin tooda tooda iska ilaaliya siyaasadoodu waa siyaasadda noocaas ah ee tuuganimada ah ee kala qaybinta bulshada iyo qoqobka iyo dagaalada sokeeya ku dhisan waa siyaasadda maalinba reer xagxaga ah keligaana xor ahow oo xurmo lahow oo dadku sacabkaa kuu garaacaan waa siyaasadda noocaas ah waanu fahanay soomaalilanta kalena way fahmi doontaa intii ay ka qarsoon tahay way fahmi doontaa waynu ugu celcelinaynaa waynu fahansiinaynaa waa inta iyagu ay ku celceliyaan anaa ka mid ahaan jiray kuwa ku celceliya ee loo dhiibay ee lagu yidhaahdo kulmiyaa guulaysanaya iyo siyaasadda aynu leenahay waxaad adeer tidhaahdaanoo maanta aad baraha bulshada ku wareerisaan hee cabdiraxmaan ciro hee qadar buu lacag ka soo qaatay soomaaliyu ee lasoo kulmay madaxweyneheeda ku celceliya ku celceliya dadka ee gaadhsiiya hadaba san idinku odhan jiray waar sheer gareey waar yaadhe heen waar sheerta badiya wallaahi waxaa la yidhi ninkaasi wuu soo qaatay oo qadar weeye oo lacag suwaati maxay dad badan dabeetana baareeyeen xaggana waxaa ka socotay ilaa waa shirar googoosa oo loogu talagalay siyaasaddan inay fusho siyaasaddan inay fushoa loogu talagalay dabadeeta xaggana maxaa ka socday xaggana waxaa ka socday dumar iyo ciyaal ku qaylinaya oo leh qolada garxajis waa soomaali weyn waa soomaali weyn dhammaantoodba waa wada soomaali weyn ha waa waryaale ilaahay hadduu ina cadaabayo wallaahi laygu cadaabi maayo waxaa aan idin sheegayo wallaahi layguma cadaabayo waa si xaqiiq dhacday oo siyaasad beelaysan oo dulmiya oo dhibaatadeeda lahayd soomaalilan ay hoggaa ugu dhacday waynuna arki doonaa for future
inaynu ka badbaadino iyo inaynu ku sii ridno oo aynu xabaashanaano alleelehe ku qariya naga qariya magaxumadeed aad baan idiin salaamaya bartan aynu isugu soo noqnoqon doonaa in badan oo kale kama daalayno inta aynu ka xaqiijinayno mabdaeenna mowqifkeenna iyo doonisteenna intaynu dulmiga ka dul qaadayno bulshada dhibaataysan intaynu dadkeenna ka fahansiinayno hagardaamada cadowgu uu ku soo weerarayo waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.